magaalada Hargeysa waxaa dhimay sharafeed loogu sameeyey guddiga cusub ee sahan barwaaqo. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona horumarinta deegaanada koonfurta Hargeysa, waxaana munaasabaddan ay ka soo qayb galay xubno ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, aqoonyahanada iyo baahweynta ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa. Iyagoo hadallo kala duwan ka jeedinayay munaasabaddana waxay yidhaahdeen: anagu waxaan ahay guddidii hore ayaan ka mid ahaa, ama guddoomiye ku-xigeenkii, masiixayihii guddidii hore ayaan ahaa. Waxaa runtii dadaal badan loo sameeyey sidii guddi kale oo guddidaa hore bedesha loo samayn lahaa. Guddidii hore waxay ahaan jirtay 30 qof. Kadib markii mustabeedka iyo guddidii ay runtii ay doonayeen arrintan ay galaan, waxa ay dadaal badan u sameeyeen sidii bal dee wixii hore soo dhacayna wax looga baran lahaa, guddidana loo samayn lahaa. Dabeetana waxay tasho badan ka yeesheen guddida, ma waxaan u daynaa 30-kii hore waxay ku soo ururtay 10 qof aan ka dhigno. Dabeetana sidaasaa sharciina loo raaciyay oo la yidhi wixii imanka ka dambeeya tiradu 10 ha noqoto. War haddaynaan la shaqayn, haddaynaan wax la qaban, haddaynaan adeecin, haddaynaan garab gelin, waxba qaban kari maayaan 10 ku dee. Inshaalla idin egmadee waxay la tahay, waana idinku ducaynayna idinkuna ku dadaalo xilkeedu haydin saarahdo ku fikiro hawla qabataan oo baaxad leh ayaa laydin doortay. Allaah haydin fududeeyo, way idinku ducaynaynaa. 10-kan imka lasoo doorteyna waxaanu leenahay xilku waa adig yahay, waxaan jecelahay inay ilaahay horumar inay gaadhsiiyo. Guddiyadeena waxay ka shaqeynayaan waa dan guud, danta guud oo waxyaabaha ugu qiimaha badan leh waa cibaado. Nebiga wuxuu sallallahu alayhi wasallam, axabu naasi ila allahi anfacu linnaas, ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka intifaaca u leh, waa kuwa danta guud ka shaqeeya. Marka inaad dadka u khidmaysa waa cibaado. Guddiduna guddi siyaasadeed maaha, laakiin waa guddidii horumarinta ee weligeed baynu samaysan jirnay. Marka waxaan anugu hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, xil baa laydin saaray, allah idin fududeeyo. Waxaan leeyahay guddida iyaguna ha dadaalaan ilaahayna xilka ha fududeeyo, innaguna la shaqayno. 10-ka nin ee guddida ah la doortay, haddii aan ka hadlo runtii waxa weeyaan, annagu magacawga mooyaane cidda maanta noo ah maqal iyo muuqaal iyo waxtar iyo waxqabad waa idinka. Guddida cusub waxaan ka rajaynayaa inay coordinationka yeelato isku dubaridka samafalka bini'aadanimo ee deegaanadeena la gaadhsiinayo in ay gacanta ku qabato. Waana dad culusoo rag wada muddan kara wax weyaan tali kara. Guddidii horena waxaan leeyahay dee waa taan ismaan ka soo hadhay, anigu aad baan u ammaanayaa runtii suldaanka iyo dadaalkiisa runtaa uu ku soo gaadhsiiyey inuu guddida xilkii uu maanta isagoo keligii iyo 30-kii keligiiba ka joogaa u malaynay uu ku wareejiyey xubnihii ka horeeyey. Aad yar baan u ammaanayaa. Sidaa uu suldaanku sheegayna, marka horeba waxaan nidhi war guddida inta la yarayn karo ha la yarayo, in dadka la soo dooranayaana dad waqti haleel leh oo haleeli kara mas-uuliyadda la saaray ha noqdaan. Runtii shirar fara badan oo kala dambeeyey baanu qaadanay annagoo marna kooban marna fara badan. Marka runtii sidana aanu door bidnay maasha allah. Guddida halkan laga sameeyey wax ajenda ah oo gaar ah oo aanu ka leenay iyo waxaanu ka macaashaynay midna ma jiro. Haddaanu danta guud ay nagala shaqeeyaanna way ku mahadsan yihiin. Hadday u arkaan inay danta guud meelo kale oo aan dowladda ahayn ka helayaan way ku mahadsan yihiin. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV.